السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب الغالي جهسول وهذا ما لبق دوني دعلا ذلك جوكتان وصاحبكين ولكن شعيب ايت باك مانتي واحد جعل استيئنا نسلوه ذا ايقنو سلوه ذا قيمينو حرق حوق ووين هاياي ارميشن محارك تغتميان واترتن كي بشبك قيبتي سكوبات مغالدين الاسو دريع ايان ربعين ام قد قلق وان قيمينو اذي كان عادي لقيميسان كلي وحان في ردونا وحيتها قلضات كي سميان تيردو ذا انتي اوودان ايوه وحيا بقى ذي Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Marko baad horta intaanan muqaalka ugu gudagelin waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe gareysid waayo channelkan waxa ay u badan ayaa looga faa'iideeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed like iyo share muqaalkan wulibana hadii aadan xataa daawaneen oo yani taa timaadada aad iska bixisid likes ka sii saar waayo waxay caawineysaa in dad kale ay gaaro muqaalkan soo wad ku mahsantahay soo booqashada markooba si sharaf leh ayaan kaaga mahadcelinaya like saar waana mahsantahay channelkan hadii uu ku cajibiyo ku soo biir yani hadal idin ku daalinay aynu daawana muqaalada ay dhalinyarada soo direen I think meeshan waxa igu diyaarsan marka meeshan waxa igu diyaarsan ilaa iyo 6 muqaal waayo ka badan ma daawan karayno waqtigan ugu dheeranaayo 6dan muqaal ayaan rabaa inaan isla wada daawano waxay ku qaldan yihiin meesha ay khalad kaga jiraan inta ay sameeyeen iyo qofka hoggaaminaya si aan isku ogaano soo tartanka wali waxa soo qayb qaadan karta muqaal badan way soo gaareen hadda kuwan ayaa soo hormaray macneeda ma aha muqaalka hadan maanta soo qaaday waayo in aan ka soo tagay ma ahan muqaalka xiga ayuu ku jiraa hadii uu ku jiro waana ka xiga ayuu ku jiraa insha Allah marka tartankii part 1 inoo bilaabo muqaal koobaad will buy so diray ehe isla wada eegno bismillah hay ko law sadah afar shan lix todoba sideed sagaal toban ko labo ina daalo bilaabaya sadah afar shan maya waa ka xumahay 15 aan ku hayaa inta dambeeto gacantaada ma aadan laabin waayo wax loo baahan yahay in gacantaadu laabanto markaad sameynaysid yaana half ribayad bilowday so 15 bushab ayaan ku hayaa walaalkay wiil aanu tartanka yaan ka ma saarin waa ku jirtaa 15 bushab ayaad kaalintaada ku haysataa dadka sare hadii imaadin waa ka saada dadka hoose hadii imaadin waa taasa marka muqaalka xiga ayaan daawanayna intaan muqaalka xiga u gudbin waxaan dhalinyarada ka dalbanayaa magacooda iyo in muqaalka ka qayb qaadanayaan inay maxal dhigir ku soo daraan waayo qofkii muqaal unbu iska soo duubay magaciisa ma aqaani marka ma qurux badna waxa fiican yarkan inuu la sheego yaan like magaciigu waa Hebel waxaan ka qayb qaadanayaa tartanka mushab iskeen wiiraado waa qurux badnaa lahayd waayo hadhow waxaan dhila Hebel nintaas intaas ku hayaa hadda magaciisa ma aqaano inaan dib u noqdo xataa Instagramkiisa ma xasuusto guuleystaha waxay noqonaysaa dib u raadiyaysa in midaas u dhicin waxaan idin ka dalbanayaa waliba si sharaf leh idinkana dalbanayaa meeshan in yahow xaliimooyin badan aad daawana nin xoogan yahay ar meesha maxaa la iska baran rabaa yaa habadaadu waxa waaye way ku cimaamade hebel ku guuleystay markii la yiraahaa soo iska baxa aan hadda ka badan bixina mayne anyway muqaalka labaad aan ugu dubin marka still angle ka mi cajibinin ay dhalinyarada ka soo duubayaan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 yarkaasna 11 ah u hayaa still xataa isiga qaladaad badan ku jira waayo aan gacantiisa ma laameynin laakiin 11 gacantaadu laamiisa ayaan ka hayaa wixii ka dambeeyay uu daalay muqaalka xiga ayaan isla daawanaynaa isagana yes waxaan ka hadlaa waasaan telefoonka insaas loo soo duubo kamerada angle fiicanna ay leedahay sugaan ku celiyo so waxaan ka hadlaa waa sidan kan oo yarkaan oo kaleeto yaana kamerada sidaan u soo duubay mobilka like saan u qabtay mobilka markuu duubayo ma ahan yaani saan u duubay snap ma duubaysaadi muqaalka youtube soo gala ina saan u duubtay qurux badan marka dib ma laha saan u duubtay okay waayo intaan ka tusinaa dadka marka muqaalkan ayaan isla daawanayna laakiin yarkan waan jeclaaday angle uu ka soo duubay iyo qaabka uu u sameynayo xaqiiqatan inkastoo dhabarkiisa xoogaa yar oo yaana oo saan u yara gudan yahay marka rotation yar ku jira laakiin dib ma lahan muqaalkiisa isla daawanayna
كو لبو سدح أفر شن لح تضبو ستيت سجال طغن كو لبو سدح أفر شن شعب إيد باك إن شاء الله مغارك أنا سوق لندو تاكرجيني وسوق لي سيد أركيسان thank you very much صاحب I think شن يطبن نظيف مرن اسم كو تاغنين وسمير كاس like all the way down all the way up يعني نو توس تاغو أو سوكو perfect push up كاغا أدي أدو فيانا يركي حيغو إساقنا نسلا تاغنو من ديار سن واي كاميرا دحتا وسو دياري جي موجوغا وانين كان وي أدقيا ساو ملينا مدعو الموغال كيس لكن واركا كو لابو نايس سدح أفر شن لح تضبو سديد all the way down all the way up سجال طبان كوبي طبان لبي طبان استعي طبان أفري طبان شني طبان لحي طبان تضبي طبان سديدي طبان أعتقد أن كاسنس ديدي طبعاً كلينه وسميه كاميرا أنجل كده وافيعناي أنجل كحوجا لكن كعنت ما شو يعني مهم هذا إنك استوى جلاله إنه سايت كسر دوبه نسديدي طبعاً وسميه ير هذا جواجي موجود وديارسي هاي يركن خارك سوى ده كل لها مقال كحوجا كو لمو سدح أفر شن لح تضبو ستيد سجال طبعاً كو لما سدح أفر شن لح تضبو ستيد سيال لباتن كو لبو سدح أفر شن لح تضبو ستيد سيال صدن كو لبو سدح أفر شن لح تضبو ستيد سيال أفرتن كو لبو سدح أفر ناي أفرتن إيو سدح وسمي لبو ذاك لا ودا لنا خيان وقدر مركا مسوحني سواء كينا فينا نتقود والله هو عذكته أفرتن إيو سدح وديار سنتا ما شاء الله een kullay fanaanad gudud oo magacaaga ma aqaan waxa darajeyna raga dambeynaan fanaanad gudud iyo fanaanad cagaar ugu weeyna magacdooda ay ku soo daraan insha Allah een yarkaas yar adagoo ahaa 4tan iyo waxaan u hayaa iyo 3 qofka xigo ayaan fiirineyna una dambeeyo la okay oo macwiis leh suk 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 wala sawax raal hada suk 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 oo macwiis leh suk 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 iyo tur ko لابو سدح أفر شن لح تضبو سديد سجال طبان كو لم سدح أفر شن لح تضبو سديد سجال لباتن كو لابو سدح أفر شن لح تضبو سديد سجال صدن صدن ayaa sameysay ila hadda fanaanad gudud ayaa hoggaaminaya oo fanaanad gudud congratulations afartan iyo saddex adiga ayaa hoggaaminaya tartankeena maantay macnaheedu waxay tahay hadii aan helo maalinta koobaad guuleystay isaga ayaa next team maalin aadaayo waad ka soo qayb qaadateen waad ku mahadsantiin inaad soo qayb qaadashadiina sida quruxda badan ay isku tijaabiseen ma sha Allah dhamaantiin rag adiga tihiin hadii aad ku sii wadiina waa hubaa inaad max intan ka badan aad gaari doontaan waxaan idin leeyahay keep going hadii aad doonaysaan de inaad adkaysaan maxaa la jirtaa tricepkiina xabadkiina upper chestiga aad hajay aad adkaysaan aad sax tahay ku jira inaad ku dadaashin bishabka uu fiican yahay hadii aan gym haleeli kareyna bishabka ku dadaala waayo waa upper body workout kan ugu fiican ee la sameeyo
and anyway waad ku mahadsantiin muqaalkan hadii aad inta muqaalka la soo gartay fadlan subscribe saar tartanka si aad ula socotid fiinanad gudud waxaan ku leeyahay hambaliyo magacaaga hadaan aqaan beelayaal laakiin ma aqaani hadii kadib inaad magacaaga isu qortay ayaan rajaynaya laakiin hada fiinanad gududan kugu wacaa ila qofka horeeya aan arko marka waad ku mahadsantiin daawashad muqaalkan muqaalka xiga ayaan kulmi doonaa tartankana wiil ma dhamaan part 2 ayaa ina soo socda part 3 part 4 ila guuleystaha laga gaarayo tan iyo muqaalka xiga waxaan leeyahay nooli kulantay.